abaarta aad ay noo saameysay madama annahay xoolaley abaarta aad ay noo saameysay xoolahi waa naga dhamaadeen annagana maxay ahayday aad iyo aad baan u liidanaa inaan barakacno qarkay noo saarneed lacagtaas faw iyo rakuudha ay noo soo dhiibtay 210 aad iyo aad ilmihii tabaalaysanaa deyntii noola haysti maxay ahayd oo annagii oo maxay ahayd iska rafaadsaneed ayagaas aan indhaha ku kala qaadnay train aan dadka siinay trainada aan siinay kamid yihiin in dadka nutritionka iyo malnutritionka farqi ugu dhexeeya aan dadka u sharaxno raashinka midka nafaqada leh iyo midka fitamiinka leh iyo midka ilaahay ku sameeyay gol yahay ilmaha u roon haddii caanihii xoolihii la waayay caano bedelkooda wixii gali kara waa u sharaxnay dadkan way ogyihiin